بلدوينه هديرتان ان ادلا هادلينو بنان بخيو اديكا كينا كا وينا كا سوقدو مسؤوليه درده انتاس ليك iyo muxuu ahaay ka warqabid laanta intaas leeg iyo go'aan qaadashada intaas leeg runtii waxay nagu tahay joorfal iyo xad gudub sidaas daraadeed dadka laga soo diray xamar oo imtixaanka loo soo diray oo hirshabeelle ku sugan billaah aleekum hawshindii waad gabteen meeshaad ka timideen ku noqda maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah dowladda hirshabeelle sayna unareer jawar shanta iskuul ay ku taala jawar waxaan ku asiiray inaan 27 imtixaan galin saaygu ma raacsantiin waxaan maanta ka cabanaynaa maadaama aan juhdi weyn aan ku soo bixini habeen dhowr habeen lix maado anigoo galni oo goodax bare wasiirka waxbarashada ee soomaaliya oo dhaho wax kama jiraan waayo imta examkii 27 ayaa dib loo galaya aniga waxaa marka cabasha ka nahay gali meyno goodax bare maxaa dhaadeen madaxweynaha hirshabeelle aan la hadlaya madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa haddii lixda maado ay kansalaan in adiga dhahdo siday budlaan isku taagtay ee goon iskugu taagtay inaan isku taagno manugu raacsantiin imtixaan dabane dib uu gelay mayna 27 sheegaysaye wax daba geli mayna hadday saan ay yihiin kuba oo imtixaanka soo diyaariyey 4 maado xataa ma rabna shahaadada inaan na siiyaan